ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab gaar ahaan ururka shanaad gutada 16aad oo kaashanaysa ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo xooggan oo ka dhanay Al-Shabaab waxay ka sameeyeen dhulka hoodka ku yaalla gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaar uga sameeyeen deegaanada kale ah Aboodan, Buuro Banaan, Jiidayso iyo sidoo kale deegaano kale oo ay sheegeen in muddooyinka ugu dambeeyay halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab islamarkaana ay weerar ka soo abaabuli jireen. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen in uu ahaa burburinta saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi si looga hortago weerarada ay geystaan, sida warbaahintu u xaqiijiyay taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kumaandooska danab Kaashaanle Carab Dheeg Axmed. Dhinaca kale, duqeymo cirka ayaa ka dhacay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanada kale ee lagu magacaabo Harboole iyo Laagta iyo tuulada Weelmaaro, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya qoraal lagu daabacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu shaaciyay khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa shaaciyay sawirada carruur ay sheegeen inay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale iyo burburka shirkad koronto oo degmadaasi ku yaalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kumaandooska danab ayaa weerar qorsheysan waxay muddooyinka ugu dambeeyay ka wadeen gobollada Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen ujeedku yahay sidii furun labaad oo dagaal looga furi lahaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, maadaama howlgallo culus ay ka socdaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug si Al-Shabaab aysan culays u saarin maamulada.